fariin ku socota gabar walba oo muslima iga gaarsiiya walaal bal ee gabadha meedka ah xaaladda ay ku sugan tahay adigu haddii aad tahay qof ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan jiray adduunka markaad bixayso adigoo carfoon ayaa tegaysaa haddii aad tahay mid isdhaqi jiray oo daawo iyo carfise iyo balaayo isku dari jiray markaad dhimatasaan u uraysaa dadkoo idirsan ka haystaan bakhtigeedii urkeeda bal fiiri walaalayaal hadda in la dhaqaala raba oo biyo lagu shubo say loo meeraa jirkeeda dhan maqaarkii marka hore kabsii eber ka dhigtay hadda markii biyo lagu shubo waa isla balashay qaac iyo uura ayaa ka kacay walciyaadu billaah walaalayaal miyaan ilaahay ka cabsanina maxaa qalqiga ilaahay u doorinaysaan madabkuu rabbi kuu dooray wax ka wanaagsan miyaad arkaysaa bal fiiri fadeexada haysata gabadhan dadka xaafadoo dhan way isku soo baxeen urkeeda meel lala jooga ayaa la waayey qof walbou soo gala wuu ka argagaxaa kani waa aabaheed wuxuu ka naxsan yahay gabadhiisa xaaladay ku sugan tahay wixii qarash beledka yaaloo dhan wejigeeda ayay gelisay daawooyinkao dhan way marsatay maanta bal eeg maxay ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu deeqay shaydaan wuxuu ku dhaartay inuu amri doono inay jirkooda bedeli doonaan haddana bal eeg walaalayaal jirkeeda wuu isbedelay urkay barafuunka mari jirta maanta ma marin karto zaa'id ayuu noqday xaafadoo dhan ayuu urkii qabsaday ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dembi dhaafa ka waantow oo wixii hore u tegay ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabo waayo rabbi wuxuu leeyahay nabbi cibaadii innii ana alghafuuru raxiim u warrama addoomankayga in aha alla dhaafid badan oo naxariis badan wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim cadaabkaygana aad ayuu u daran yahay walaalayaal intay xaalad tahay ilaahay subxaana wa tacaala u laabtay gabdhihii dhaqayaad waa ka kala cararayaan mawjookan ma dhaqayna dheheen aabii wuxuu isku dayaa inuu tago gabdhihii si ay meydkeeda u meeraan gabadhiisa laakiin way diideen way ka kala carareen waayo meesha argagax ayaa ka dhacay walaal tooba kan ilaahay ka cabso ilaahay bau soo laabo